ساكو صباح خميسة وبيشو مارتش نايت هاي تضوية طبعاً وحنا مكان باب حنا مقالة لندن وحنا كسيس عنا ودك هولند قال حنا مقالة أمستردام وانكور رينينو وحنا لسه عنا ترينكا إسكو حليلية ودمضة بريتن إيو فرانسيسكا بده هوس مرة ترينمضة يورو ستار باوية قانا وحي هيد مركي أبوه الرئيسي ليسكو حليلية بريتن إيو فرانس كون يسغال بغولي أفريا سغاشن كي بشي مي لحديدي واختي أصور نقطي مركي أبوه الرئيسي ودنك بريتن وصير ناس بيه قيب وقال نقضو بلوينها يوروب اهلا وسهلا وصلاح والله النفط كور سمونا كذي ما شاء الله الحمد لله ادلوا راكسي سفر دير سوكر سفر دير لكن ادبو فينا سمونا كسري الحمد لله انا مفيع روكي بي هي باسكيله ده بي باسكيله ده ام السلام ام قال انا ادو جعلي ام سدامي باسكيله دي اديات اديات انا يا باسكيله انا ود دونت سنه ثاني يوم دي لك بن ولا لبي هلي ني والله وحول با لغي هلي والله وحول با لغي هلي ايوه رسكله والله فيعي بدن بان سوغيسا فانتاستيك غالدي انا نو ورغنو اها برنامج كيني فانتاستيك labada arimood ee aanu sheegney ee baaskeeladaha iyo biyaha isla markii stationka aad ka soo baxdo tareemada ayaad markaba arkaysaa in baaskeeladii oo parking loo sameeyay oo ilaa ila qabtay baaskeeladu ay yaalaan waxaan la sheegaa in waddankan Holland oo dadkiisa tir ahaan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 16 milyan oo qof ay haddana waddanka yaalaan صدح لا باس كيله ده وحين قلنا يعني لا كنتون مليون أو باس كيله ده مركب قفكي كاستا نتشا ودن كن شوغا صدح باس كيله ده دكتور هجاجية ده كان نتشا ودن كان إسكالة أي واحد هل هاي سليهين أو اللي ب دولي ده عمر تاي إن أي رهضان إلى هاي ده كان نتشكو سمية نتشكونا هولم بي سمية تاس وحياه هاي ودليش ده وحكم بده مقالة ده أمستردام وهم مقالة ده أوجوين أما عاصمة ده ودن كان هولند gabigeedu waxay ku fadhiday dhul oo biya dabadeedna waa la aasay baadna waxa arkaysaan ee aan arkina doontaan ayaa laga dul dhisay aan kullay aniga magacayga wax la yiraahdo Abdi Kuuradeed xalane waxana ilaa in muddo aan deganahay waddanka Netherlands dadkii sanadkii 1990 koodi Holland soo galay baan ku jiraa aan Abdi Kuuraw aan halkan inaga dambeeyo dabaysha ku shaqeynaya waxa weeye astaanta waddanka Holland ama Netherlands ee maxayeen horta sidoodaba dabaan sida shaqta Cabdisalaan meesha hadda aan joogno kullayba waa meel carwo ah oo lagu talagalay dhaqanka Hollandiska in lagu soo bandhigo khaasatan waxyaabaha yaacne sumcada weyn ee Holland ay ku leedahay adduunka markii Holland la yiraado aqalka binaadanka exactly marka Hollandisku waxay yiraahdeen Molen sida arki doona tan insha Allah waan ku soo wareegi doona waad arkaysaa yaacni inay kala duwan yihiin oo ay waxyaabo ay ku shaqeeyaan yaacni awood ay ka shaqeysiinaysa ay kala duwan yihiin mid ugu yaacni aan sanna ama ugu magac dheerna waa mid yaacni dabaysha ku shaqeysa waa tahay bahlaan sidaad sheegtay weyn soo yeegi doonaa qaar ka mid ah laakiin su'aal kale hadaan ku weydiiyo Abdi Kuuraw waddanka Holland dhulkii biyaha ayaa lagu tilmaamaa dhulkan aynu joogno oo dhammi bad buu ahaan jiray miyaa
aan maya hadda meesha aan joogno badma isna ahan jirin laakiin qaybo badan oo biyaha ba jira oo hadda tan bari loo bedelay laakiin waxa jira oo holan ku yaala aan gobol gobolada wadanka kamida oo dad badan ay ku nool yihiin oo gabi ahaanba aan bad la aasay ah oo hadda tan dhul aadana ku nool yahay oo dhirka baxda oo guriyo ay ku yaalaan oo sidii deexamar oo kale aan u deganayno kala tusaale ahaan ama deegaanada Soomaali kale hadda loo degan yahay oo biyihiina yaana laga adkaaday marka maadaama dadka wadanka tiradoodu 16 milyan ay ka badan tahay wadanku dhul ahaan uu iska yar yahay badiiba marka dhul laga deemaa kulli xilliga hadartan loo bedelay meesha badda ah bariga loo bedelay iyo tirada hadda wadanka ku nool kuma aysan nooleyn dabcan wadan walba ama bulsho walba waxay ogtahay inay kobcayso hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waqti u daayo holana de qorshaas bay ogtahay inuu dhulka ku yar yahay loona baahnaan doono in yaani dhulka la ballaariyo caqligii bay ka shaqaysiyaan wayna ku guuleysan hadartan alxamdulillah rabbil caalamin dad baa degan oo xataa soomaali qoxooti mar hore ku yimid ama ku hadda yimidba dad badan baa qaarkoodna laga yaabay inaysan ba garanayn meesha meel yaani bad ahayd inay tahay nimanka waxaanu joognaa carwo kamida carwooyinka halkan ku yaala waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabaha wadankan caanka uu ku yahay oo jiisku ka mid yahay gabadha manajaradda halkanka ayaa iiga warramaysa jiisaska halkan ku hayaan so what is this costume? Yes, it's a traditional Dutch costume. And the hat, for example, is like every different part of Holland has got a different pattern inside of the hat. And waxay tahay dharkay xirantay waa dharka hidihii dhaqanka ee wadankan Holland. Waxay sheegtay in koofiyadu kala tusaale ahaan qayb walba wadanka ka mid ah ay nooc gaar ah xidhaan. So Holland is famous for cheese making. Exactly. So how many types of cheese you have in here? We have about 30 types of cheese and the basic product of it is Gouda cheese, Gouda cheese. And then we made a variety of different flavors, young, old, with herbs or without herbs, smoked cheese. And waxay sheegtay la soddon nooc oo kala duwan oo cheese ay halkan ku hayaan oo siyaabo fara badan oo kala duwan loo sameeyo waxyaabo kala duwan ama xawaashyo kala duwan qaarkood lagu daro around 1600 there were a few guys in Holland who were very handy with a brush on canvas I say and wuxuu yiri qarnigii 16aad ayaa dad tirayaan baa isticmaali jiray kalarada noocaan ee bahlaan sameeyeen and the English Great Britain gets the credit for the industrial revolution steam power but long before that 100 years before and wuxuu yiri magaca ma sumcada kaankii warshadaha wadanka Britain ba haysta laakiin 100 sanadood ka hor waqtiga Britain kaanka warshaduhu ka urtay ayaa wuxuu halkan waxa ka jiray goobtan aanu imka joogno ilaa 100 warshadood ismahan waxaa degan ururka horumarinta iyo gargaarka himilo oo marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan hirda hirda waxay ka mid yihiin ururada ugu waaweyn ee Soomaalidu ay ku leeyihiin wadanka Netherlands ama Holland Faadumo Faarax oo ah agaasimaha ururka hirda oo iyagu sida dad fara badan ay la socdaan ka shaqeeya wadankan Holland gudihiisa iyo waliba dhulka geeska Afrika ee Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin meelo kamida ayay inooga warrami doonto bal hadda marka hore xaaladda guud ee Soomaalidu ay ku jiraan markay timaado wadankan Holland
فاطمة أهل وسهلا يو رولان سمونا أكسلد عليكم السلام صلى الله فيعنا فما هتسنتي نحفيز كنا نقصه دويسان سمونا أكسلد خير وين حربا إلى كل برسنتيشن يرئيسينا ها ها فانتاسي عبد السلام ما هصنطها هنا ما أنت نوع ماتين هلا نوع ماتين وحربا هنا إنسيو وحير أو كسابسن ضد كسوم عليه ده دكان وده كان هلا لنا عح برشلة لنا عش شق هذا لنا عنولشة مركا هذا أمها سنتين برسنتيش يرى إني سمعنا يا لنا عح برشلة هذا هرت فيريو وح برشلة وده كان ريسيرش يال بدنا الحين شيء يعني إن ضد كسوم عليه ده دكان وده كان وح برشلة صار هرت أذ وغيرت هاي halkan waxa ugu jeedaan xato graafkan oo aan ka soo qaatay CBS ama Central Statistic Bureau waxay dhahan oo ku sameeyay dadka qaxootiga ah oo dadka wadankan degan Iraanta waxa ku jira Soomaalida iyo dadka kale autochthone ay dhahan oo ah dadka wadanka u dhashay waxa jira wax la autochthone iyo allochthone marka wadankan allochthone waxa la dhahaa qofkii yimid oo ku dhalan oo ama waaridkiis xataa ay imaadeen aw taxtoon waxa la dadka dhajka ah oo asalka ku dhashay marka dadkaas xataa walaal la barbardhigay hadaa hadda fiirisid waxa arkaysaa dadka Soomaalida ah oo haysta wax barashada sare waxay dhahan wax barashada sare HBO ama VO ay dhahan weeyd qabliq undersoek ama waxay dhahan HBO labadaas ay dhahan hadaa fiirisid dadka Soomaalida ah waa 5% inta wax baratay 5% marka loo eego dadka kale oo ayagana qaxootiga hadda Afghanistan ku kale marka fiirisid 26% weeyey dadka wax bartay Soomaalidu waa 5% hadda fiirisid waxaan kala la dhaho in wax barashadooda oo MBO in HAFO VVO oo kulligood la isku dhaho secondary school amal kala ah hadda fiirisid ayadana waxa arkaysaa dadka Soomaalida ah waa 21% ayadana macnaheedu wax barashada sare xataa aad iyo aad ugu sii hooseysa hadaan fiirino wax barashada ayadana wadanka marka loo fiiriyo MBO la dhaho Soomaalidu waxay maraysaa ilaa iyo waxa weeye dadka Soomaalida 16% weeye marka fiirisid hadda dadka kale horta wax barashada dadka Soomaalida oo MBO ama MAFO la dhahaayo waa nooc secondary school ah because wadankan wax barashadiisa waa ka duwan tahay wax barashada wadamada kale waxay u kala baxdaa in waxaanto MBO gaas oo ah ilmaha markay dugsiga ay ka baxaan dugsiga hoose dhexe oo class 8 ah ayaa waxay kala aadayaan afar qaybood kala aadayaan waxay aadayaan MBO gaas wax la dhaho oo ah mid ska hoose oo qofka markuu ka baxo uusan jaamacad hore u aadin mid la dhaho HAFO oo ah dhexe oo asagana qofka uu jaamacad wax u dhaw aadi karo institute aadi karo iyo midka ugu sareeya la dhaho VVO oo ah qofka jaamacad toos u aadi karo marka ilmaha markuu ba yari yahay oo class 8 ah ala si kala saaraya imtixaanka ugu dambeeyay uu galaya iyo macallinka advice ku bixinayo wuxuu ku noqonaya inuu aado meelahaas jaamacad ama iskuuladaas uu kala aado marka iskuulkan VMBO la dhahayo waa iskuulada laga aado practicum waxyaabaha practicalka ah sida carpentry-yada ama cunto karinta waxaas oo kale sida badan dadka Soomaalida waxay wax la siiyo oo ugu badan oo ilmuhu ay aadaan waa iskuuladaas aadka u hooseeyo oo midab oo waxa technicalka laga barto iskuulada jaamacadaha laga aado Soomaalida ku badna aad ugu yaryahay hadda si fiirisid oo macnaha dadka Soomaalida ugu badan 58% dadka Soomaalida fiirisid wax barashada ay haystaan waa wax barashada hooseba oo waa ila 8 ila grade 8 ana qaanaba sida dadka Soomaalida halkan jooga marka dadka Soomaalida ay laftooda xataa way kala saaraan oo waxay dhahaan dadka Soomaalida dhowr jeer ay yimaadeen waqtiy kala duwan ay yimaadeen marka kuwii yimid sanadihii ugu horeeyay oo kale dad wax bartay ahaayeen laakiin sanadihii dambe wax barashada way sii yaraanay dadka iimaanaayeen marka hadaan dhinaca waxbarashada fiiri horta aadi aadi dadka Soomaalida ugu hooseeyaan sababaha keenaya hadaan fiirinana waxa kamid ah dadka Soomaalida wax badan dagaal ku jiray dawladda dhacday waxbarashada ilmaha oon hoos ka soo dhisnayn marka loo eego wadamada kale way naga fiican yihiin ilmaha markay imaadaan waxa laga yaabaa inay waxbarasho hore soo lahaayeen Soomaalida waxbarashada ka maqnayd sidaas daraadeed waxay ku dhacday inay maartay ilmihii markay imaadaan ay la qabsan karin iskuuladii dagaalka sokeeye laftirkiisa waa sababta ugu weyn waa hadda markasta research la sameeyay ilmaha Soomaalida waa ilmaha ugu hooseeya oo dadka qaxootiga wadamadan imaada oo ilaa iyo hadda integration report ay dhahan rapport ay soo saarayeen ilmaha Soomaalida dadka ugu hooseeya oo ma artay aan waxbarashada fiican ku jirin waana ognahay sababta keenaysa waa family problem ka oo ka jira xagga dagaalada sokeeye waxaas ka keenay hadaan u soo noqono maashan hadduu waxa ka arki kartaa hadda waxbarashada markaan ka hadlayo kale iskuulada aan kala sheegsheegay waa kaasa
في MBO basis في MBO cadre في MBO theoretical iyo half of VVO half of VVO waa the highest secondary uu cunug aadi karo waa A level ka MA ingiriiska amlo kala weeye marka hadaa fiirisi ilmaha Soomaalida Soomaaliya hadaa fiirisid ilmaha aadaya ila 17 waay fiiri marka fiirisid kuwa kale dad kale u fiirisid way naga wada sareeyaan fiiri autochthone Netherlands waxa dadka wadanka u dhashay 48% ilmahooda marka iskuulada hoose ka baxaan waxay aadaan iskuulada ugu sareeyaan annagana waxa ugu badanahay kuwa ilmahaana waxay aadaan iskuuladan kale ugu badan yihiin marka fiiri Soomaalida fiiri waxay ugu badan yihiin 24 ah ama iskuuladaas hoose aad ugu badan yihiin waliba kan ugu sii hoose oo sii badan yihiin waa u jeed 34 marka taasna waa soo sharaxay waxa keenay oo dhibaatada soo dagaal sokeeya keenay iyo iskuul la'aanta iyo waxbarasho la'aanta wadanka jirta hadda hata Iran ta fiiri 49% even hata dadka way ka badan yihiin ilmahooda iskuulada meeshii aadaan 49% ilmahoodu waxay aadaan iskuulada sare oo ugu sarsareeyay wadanka because dad dagaalka imaadmaha waxay u imaadaanba inay wax bartaan differenceiga marka kaas waaye marka sababaha keenay hadaan fiirino waa poor education system oo anaga wadankeena dhibaatooyinka ka jirtay dhibaatada badan oo kale oo ama dagaal sokeeyay waxa uu keenay waxa weeye ilmaha oo problem uu ku dhaco wax behavior and learning disorder waxa la dhahay cunugii wax barashada aan baranayn oo ordaya iskuulo special loo diraayo waxa waa waxyaabo badan oo jira iyo dadka Soomaalida oo markiiba dhaqsi u garan kara cunuga xataa disorder inuu haysto marka waxyaabahaas xataa waa ilmaha waxa keenay iskuulada hoose aadaan sida badan ilmaha Soomaalida xataa start qualification wax la dhahay jira oo ah cunuga inuu haysto shahaado uu ku shaqeysan karo xataa percentage ka ilmaha Soomaalida oo haysta start qualification oo ah markuu cunuga secondary school dhameeyo uu ku shaqeysan karo xataa aad u yar tahay hadda hadda fiirisid dadka Soomaalida ah waa 23% Iraanta marka fiirisid 77% ilmahooda marka start qualification way haystaan horey shaqo ka bilaabi karaan dadis marka dhibaatada oo jirta oo mar walba aan dhahayna dhibaatada waxa keenay waa dagaalka sokeey aan keenay iyo waxbarasho aan wadanka jirta iyo problem family problems iyo culture ka oo aan nagu adag inaan meeshan la qabsano dhinaca shaqada hadaan fiirno dabcan shaqada iyo isku xiran tahay iyo waxbarashada hadaan fiirno unemployment rate ka oo among Somalis aad iyo aad buu u sareeyaa hadda report ugu dambeeya xataa wuxuu sheegay 10 qof oo Soomaali ah 3 inay ka shaqeeyso 7 kalena ay ceyrta qaataan that means 70% dadka Soomaalida ah waa dad ceyr ku nool marka taasna waxay ku sii xiran tahay waxbarashada because markii start qualification aadan lahayn oo shaqada aadan aadi karin waxa weeyaan taa waxa suuqa shaqadu ka xiran yahay waxa marka unemployment-ga aad ugu badan tahay waxa dadka waxay ku xiran yihiin ciyaarta aad ugu xiran yihiin waxa jira xataa wax la dhaho entrepreneurs ama dadka shirkadaha iska bilaabo shirkada bilaabo oo qof shirkad sameysta Soomaalida entrepreneurship-ka xataa aad ugu hooseysa marka fiirisa hadda waa entrepreneurship-ka dadka Soomaalida waa 114 sanadkii dadka bilaabo waa percentage-ku waa 0.8 0.8 kaas waa 1% ba xataa wali marka dadka kala fiirisid hadda Iraqis oo kala marka Iraq ka fiirisid 4.6 waa percentage Iraanto kale 7.1 Iraanta everywhere way ku sareeyaan waxbarashada hadday noqoto xataa hadda ganacsiga arag 7.8 waa 7.8% dadka dadka ay wala simeeyeen dadka 7.1 waa marka taasna waxa keenay iyadana systemka wadankan oo asagana adag oo ah qofka waa inuu yaqaana luqadda wax walba looga baahan yahay tax systemka oo kale inaad taqaan hadii kale problem ma lagu halgalaysaa dadka Soomaalida meelaha ay ku nool yihiin hadaan fiirino dadka Soomaalida waxay sida badan ku nool yihiin South Holland waa Den Haag iyo dhinacaas ilaa dadka ku nool waxa lagu qiyaasay 7,000 oo kale dad Soomaalida oo degan South Holland ama Rotterdam iyo areadeeda dadka ugu badan halkaas degan yihiin waxa ku xiga North Brabant oo ayagana 4,000 aha ka bacdi waxa imaaneysa North Holland oo Amsterdam taan ay ka mid tahay ayagana almost 3,000 ku degan marka dadka Soomaalida waxa waaye meesha ugu badan yihiin waa North Holland South Holland iyo North Brabant ay ugu badan yihiin tirada dadka Soomaalida degan almost 27,000 ilaa 30,000 lagu qiyaasaa dhinaca caafimaadka kale hadaa fiirisid waa fiirin dhinaca caafimaadka percentage-ka marka fiirisid dadka Soomaalida ah oo caafimaadka marka fiirisid
dadka soomaalida caafimaadkooda aad healthier waay markaa fiirisid dadka kale aad fiirisid waa kale hadda soomaaliya markaa fiirisid caafimaadka dadka 83% waay 83.6% waay totalka markaa fiirisid rag iyo dumar ay usii kara saaraya ragga aad u caafimaad badan dumarka 79 marka waxay ku leeyihiin dadka soomaalida way ka caafimaad badan yihiin dadka kale qaxootiyaasha ah marka waxaan xogaa yar laga yaabaa oo dhici karta dadka soomaalida sidoo badan caafimaadka dhaqso dhaq looma aadan u maana dhakhtarka ama waxaasoo kale inay dhacdaa laga yaabaa kulli waxaa laga yaabaa diin ahaan xataa inay dadka qofkaas wuxuu aaminsan wuxuu ilaahay u qadaray waa ogtahay uu qofku iska faraxsan yahay cudurada madaxoo kalaa xataa ka yaraan kara oo wuxuu dhihi karaa waxaa ilaahay ii qadaray stresska oo kale marka kulli hadda waxay sheegeen in dadka soomaalida dadka ugu caafimaadka badan ay yihiin xataa mental problems marka fiirsa ayaga ugu yaraa layiri waxaa laga yaabaa sida badan oo ayagana research ay ku sheegeen qofka haddii uu ma aragtay waalan yahay bas ayaa loo yaqaanaa uu jiran yahay waalida soomaali anaga marka qofka waa u dhaha umbaa naqaanaa inta kale stress iyo waxaasoo dhan ma u naqaano cudur marka saas daraadeed waxaa laga yaabaa researchiga marka la sameynaa in ay taas xataa ay kulahayd influence oo culture-ka xataa inay ogaadaan oo si fiican u ogaadaan dadka soomaalida culture-kooda muxuu yahay ayadana muhiim ay tahay marka dad waa ka problemka ugu weyn oo soomaaliga haystana waxa waaye tan waxaan ka wadaa culture-ka oo aan loo arkinba in dee qofkii hadduusan waa u dhihin inuusan waxba qabin marka caafimaad ahaan ayagaaba ugu fiicanaa la yiri waa positive integration-ka kale markaan fiirino siday ula qabsadeen dadka soomaalida percentage-ka oo wax barta markaa fiirisid luuqadda oo kale waa ilaa iyo hadda 38 oo kale way la socdaan waxbarashada way la socdaan waayo hadda systemka Dutch-ka bilaabeen waxa waaye qofka hadduusan iskuulka aadin waxaa laga jarayaa ceerta marka ceertii waxaa isku xiran iskuullada marka khasab qofki inuu iskuul aado oo iskuulka luuqadda uu barto marka iskuulada way aadaan waxay ku fiican yihiin alayri soomaalida sida badan waa discussions-ka inay la galaan dadka storytelling-ka inay u sheekeeyaan waxay soo mareen waxyaabahaas waa waxyaabaha soomaalida ay layiri way ku fiican yihiin waxay kaloo aad easy ugu ah inay contact la sameeyaan dadka oo ay la hadlaan oo aad ugu fududahay haddaa si dhinac kale ka fiirisay dadka soomaalida ma aha dad oo ma aragtay dadka dhexgala laakiin marka koowaad contact way la sameynaya laakiin dhexgal aad ah oo gurigiisa u furaayo oo u keenaayo way yar tahay saas aad uguma badna ayaga dhexdooda soomaalida aad iyo aad isugu xiran yihiin oo way iswacaan telefoonada aad muhiim u ah contactigooda waa fiican yahay weliba family-ga waxaa kaloo jira wax clan issue xataa waa jira oo dadka qabiil qabiil oo la isku raadsadaa weli wixii way jiraan waddanka imaaday marka taasna waxa waaye wax kaloo jira waaye positive negative labadaba saaka waa subax jimca waana maalintii labaad ee aanu joogno waddanka Netherlands oo inta badan dadku ay u yaqaanaan Holland saaka waxaanu tegaynaa magaalada Den Haag ama The Hague qofba sida u yaqaano magaaladaasoo inta badan wararka caalamka ku jirta sababtuna waxa weeye waa xarunta maxkamadda caalamiga ah ayaa ku taala magaalada Hague laakiin waxaa kaloo intaanu joogno magaalada Hague aanu la ballansanno saaka aanu soo arki doonaa Cumar Muni ina soomaaliyeedo la yidhaahdo ninkaasi oo ka mid ahaa soomaalida qaxootiga ee timid waddankan Holland waxaa horumar weyn uu ka gaadhay farsamada loo sameeyo boorsooyinka casriga ah ee weliba qaaliga ah oo la tartama kuwa shirkadaha waaweyn caalamka bal hadda ninkaa dhalinyaradaasi ugu suurto gashay guusha uu ka gaadhay samaynta boorsooyinka ayaanu isagana kala sheekaysan doonaa dabcanna wuxuuna tusi doonaa qaar ka mid a boorsooyinka shirkadiisu ay samayso dadna maantoo jimcaa hawluu halkaasi kasii socon doonaa
hore waan ku hadmaliyeynayaa congratulations for your success. Thank you. And companygan goor baad samaysay? Yeah, I started this company like 11 years ago from school, and I was making clothes, and everything was nice what I was making, and I enjoyed every day. And I was thinking once, like, I wanted to do something, but nobody does on this school because we were making all clothes. And let me say what you told me in Somali. And Umar wuxuu sheegay in sagaal sanoad ka hor companygan uu bilaabay. 9 years ago, was it? Yeah, 9-10 years ago, yeah. And wuxuu yidhi markii iskuulka uu farsamada wax loo sameeyay ku baranayay, dadka oo dhammay dharkay wada sameynayeen iyo sida loo habeeyo, dadna isagu wuxuu isku dayay inuu sameeyo wax ka duwan wixii ardayda kale ay sameynayeen. Yeah. And then I was thinking, like, one day I was home on the kitchen table and I was making a bag, and I made that bag, and with that bag I was going to school, and I showed them in the school, and everyone was liking that bag, and I was thinking, wow, that's a good idea. And Umar wuxuu yidhi maalinba isagoo kitchadiisa jooga ayuunbay ku soo dhacdeen inuu handbag ama boorso ama shandadaha gacanta lagu qaato qofba si uu yaqaano uu sameeyo, dadna iskuulkuu geeyey boorsadii uu sameeyey, dadna aad baa loola dhacay. Isaga qudhiisuna fikraddii buu aad ugu bogay. Yeah, and then I was 17, I was thinking, wow, three girls, they liked the bag, and I said, if that the reason is you like this bag, give me one day, next day I will come back with three bags and I will make them very professional for you, and then I will sell them to you for 35 euros, and I did that. And wuxuu yidhi 17 jir baan ahaa, dadna boorsadii aan sameeyey saddex gabdhood oo iskuulka jooga aad iyo aad uga helay, dadna gabdhihii baan ku yidhi, buu yidhi haddaa ka hesheen saddex baan soo samaynayaa berri, dadna midiiba 35 euro ayaan idinka siinaya. Yeah, and from that day I started Oma Muni Clothing, because I was making clothes that time, and I was thinking, like, from now on I will go make bags, and after I will see if I'm going to make clothes, but first thing is bags. And I started my company with the bags, and now we're 10 years further and we sell worldwide. And wuxuu yidhi markii fikraddan halkaa ka bilaabay baa deedna arrintii samaynta dharka iyo farsamayntoodii farahan ka qaaday, deedna boorsooyinku kaliyaan isku koobay. Iminkana waa ilaa 10 sannadood buu yidhi boorsooyinkana adduunka oo dhammaan ku iibinaa. What do you think is your success then? What's your secret? Why are you different, Omar? I'm not so different. I think I'm the same as everyone, of course. But I think my success was that I always believed in my dream. And I saw, like, here in the Netherlands, we came here as a refugee. I came here with my two brothers and a sister without parents. And, you know, the people here in the Netherlands, they gave us a chance, and I took the chance with my friends. And wuxuu yidhi waddankan Netherlands qaxootinimo ku yimi, laba wiilo ay walaalayeen iyo gabadh ay walaalayeen bay wada socdeen, waalidkoodna lama soconin. Wuxuu yidhi markaa waxaa jirtay riyo aan haystay oo aan ku riyoon jiray, riyadii baan deedna kaga dhabeeyey, buu yidhi. Yeah, and you know, I saw the opportunities and the chances I got, and I was thinking, like, you know, this is, so everyone can be big here, you can do everything what you want here, because you know it, how it feels when you came as a refugee. You know, you came from very bad background, and if you see everything is very hopeful here, and yeah, I think I took the chance very well here in the Netherlands. Wuxuu yidhi fursadii aan ka helay waddanka Netherlands ayaan ka faa'iidaystay, waxaan arkay, buu yidhi, dabcan anigoo qaxooti ahaa, in halkan fursado ay jiraan, oo deedna fursadii aan helay ayuu baan ka faa'iidayey, buu yidhi.
imikana waxaan soo galay xafiiska Umar Munye. Umar, shirkadiisu waxa lay sheegay inay sameeyeen boorsada imika uu gacanta ku hayo, oo boorsada ay qaataan shaqaalaha shirkadda diyaaradaha ee waddanka Netherlands ee KLM loo yaqaano, labiskan oo kale xidhaan gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya diyaaradda, kalarkeeduna waa sidan. Deedna Umar, tan uu sameeyey, tell me about this bag. Yeah, this bag is a very special bag because we make from this clothes, huh? This bag, there's another fabric, they call it the felt fabric. It's a little bit strong fabric because they didn't want to throw away these suits, you know, for the ladies and the men. And Umar wuxuu yidhi shandadan ama boorsadan waxaanu ka sameynay buu yidhi dharkan ay xidhaan shaqaalaha diyaaradda KLM. Marka wuxuu yidhi farsamo gaara iyo hab gaara loo casriyeeyaa. Yeah, and this it's a special bag, also the first bag that we made, the first day, and they sent it to the queen here in the Netherlands. Marka wuxuu yidhi markii ugu horeysay aanu boorsadan sameynay, tan imikan gacanta ku hayo, deedna waxaa loo diray buu yidhi boqoradda ama amiiradda waddanka Netherlands. So the Queen Maxima now, and she sent us a letter and yeah, to give us a prize for this bag. And marka wuxuu yidhi amiiradu oo imika dabcan boqoradda ahi, laakiin waqtiga amiirada ahayd, waraaq bay noo soo dirtay buu yidhi ay noogu mahadnaqayso oo ay noogu hambalyeynayso sida aanu boorsada u sameynay. And what is this? And also this is a very important thing to me, to motivate also the talents, the dreamers for the Somali people, you know. Of course it's very important to me, and it's to see the Somali people going up, you know, to make the difference in the world. And who gave you this? This, the Minister of Education gave me this prize like 10 years ago. And wasiirka waxbarashada waddankana 10 sano ka hor siiyay abaalmarintan. And why was it given to you? And maxaa sababta loo siiyay baan weydiiyay. Yeah, because you know, as I told you before, I came here as a refugee, and this prize I win from the school, like best student from the Netherlands, like from 600,000 students I won this prize. And wuxuu yidhi maadaama uu qaxooti ahaa ayaa waxa loo gartay oo abaalmarintan loogu siiyey sida adag iyo hawsha faraha badan ee uu geliyey sidii uu soo bixi lahaa. 600,000 oo arday ayaa laga soo xushay Umar, oo deedna abaalmarinta la siiyey. That's why I try to say it's a very important prize for me, because from this prize I saw there are opportunities here in the Netherlands, and I think everyone can win a prize like this. And marka wuxuu yidhi maalintii tan la isiiyey baan gartay buu yidhi in aan halkaa kasii wadi karayo oo guul weynaan gaari karayo. Qof kastana waxaan ku baraarujinayaa buu yidhi inuu saas u kala yeelo. Yeah, and I think you know, I just want to wish you know, to support all the Somali people in the world, take your opportunities, take your chance, and you know, one of the important things is to believe in Allah, you know, everything is possible here in this world. Please don't stay home, especially when you are young, you know, take the chances what we got every day. And wuxuu yidhi waa in Ilaahay la aaminaa, gaar ahaan dhalinyarada waxaan kula talinayaa buu yidhi inaanay guryaha iska fadhiina, ay soo baxaan, fursadaha u furan ay qaataan oo ay kala faa'iidaystaan. Umar Munye, aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa, waad mahadsantahay. Mahadsantahay, thanks.